idin ka mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah. Maanta guddigii joogtada ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhigiisii afraad ee kulankii kala fadhiga afraad oo dhacay maanta oo taariikhdu tahay November 4-teedii wuxuu ka soo saaray war saxaafadeed aan idiin akhrinayaa. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu maanta kala fadhiga afraad kulankiisa afraad ee November 4-teedii 2018 ku guddoonsaday soo saaridda baaq leh qodobada soo socda. Kow, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare waxa uu adkaynayaa in shacabka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin in ay u doortaan madaxdooda si xor ah oo cadaalada. Labo, guddiga joogtada ee golaha aqalka sare waxa uu walwal ka muujinayaa islamarkaana ka digaya in lagu sameeyo faragelin dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay ugu horeyso kan ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada golaha aqalka sare waxa ugu baaqaya musharaxiinta madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay ilaaliyaan una hoggaansanaadaan dastuurka federaalka, dastuurka Koonfur Galbeed, shuruucda kale ee dalka, ayna raacaan tilmaamaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanka Koonfur Galbeed, in la wada ilaaliyo hufnaanta doorashooyinka dowlad goboleedka, midnimada iyo xasiloonida deegaankaas. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.